iyadoo ay dharaaro kooban ka adhsan tahay u diyaargarowga ciidul fidri ayaa suuqyada magaalada burco waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciiddaasi walow uu saameynaada ku yeeshay cudurka sida weyn dunida ugu faafay ee covid-19 qaar ka mida dadka adeeg bixiyayaasha ee suuqyada magaalada burco ayaa uu telefishinka ariel wax ka weydiiyey saameynta uu ku yeeshay cudurka sida weyn dunida ugu faafay ee covid-19 oo bacdayaasha magaalada burco waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastaa joogtaan ciid mubaarak baan leeyahay kullu caam wa antum afa bikhayr insha allahu tacaala ilaahay xanuunadana ha naga kor qaado acmaasha saalixaana ha naga aqbalo run ahaantii haddaan cabbiro bacdayaasha iyo gaar ahaan caruur herersaan u shaqeynano ciidka runtii si qurux badan bay wax nagu socdaan si wanaagsan bay nagu socdaan dadku si otomaatig oo taxadar leh ayay noogu iibsadaan alaabta annaguna si wanaagsan oo taxadar leh ayaan uga iibinaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin mahadoo dhe ilahay bay u sugantay inkastoo kolley labada ciidood aad diferensi weyn u kala dhexeeyaan ciiddii u dambeysay ciiddii hore iyo ciiddan hadda oo moodeen saameyn xanuunadu keeneen haddana ilaahay fadligii wax walba waxay leeyihiin maxay tolay system loo maro iyo hab looga taxadiro si wacan bay u bilaabantay dadku si wacan bay u adeegteen weliba iidan dadku xagga hore ayuu aad ugu adeegtay oo muxuu ahaa dadku horey u soo galeen walaa xanuuno iyo waxyaaba badan oo dadku muxuu ahaa ay maqleen aawadeed qof waliba intuu buuq malaa hadee aanu kusoo gaadhin ka horba ayay suuqa aawadeed baa suuqa hore loogu soo galay maasha allah si fiican baa loo adeegtay waxa weeyaan macmiisheeda oon u mahad celinaynaa macmiisha sharafta leh bilicu dumar dhammaan kastomarka kaaribila waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyadsan annagoo keenay dharkii iidka noocyadii u dambeeyey haddii ay tahay cabaayadihii haafafkii iyo dhammaan wixii ay u baahnaayeen adeegyadii ay u baahnaayeen kastomarkii oo dhan sanadkan oo aanu samaynay qiimo dhimis aada u ballaadhan annagoo ah naxaada kambeliga kaaribila halkani waa carwo labis carwadii dhalinyarada waa carwadii waxa weeye looga bartay dharka fiican ee tayada leh dhalinyaradu waxa weeye mar walba ay waxa weeye dee u hanqaltaagayeen inay wax ku soo iibsadaan way soo dhaweynaynaa dhalinyarada ciidkii waa dhow yahay maalmo yaroo kooban baa ka hadhay dhalinyarada aad bay soo dhaweynaa qiimo dhibis noo samaynay sanadkan sidii sanadkii hore wax badan ayuun ka bedelay sida dharkoo kale dhar tayo labaan keenay waxa weeye qiimaha sidii sanadkii hore qiimahan aad baan uga jabinay marka dhalinyarada waxaan leenahay sanadkan iyo sanadkii hore way kala duwan yihiin si aad iyo aad iyo aad baan waxa weeye sanadkan discount u samaynay marka la soo dhawaadaan leenahay macaamiisha dhalinyarada wax iibsada waxaan leeyahay ku soo dhawaada carwo istanbul style oo ii keentay dhar tayo leh quality leh iyo qiimo dhibis fiican oo aan macaamiisheeda aan u samaynay aad iyo aad iyo aad u macquula weliba annagoo ku sababaynayna xaaladaha jira cudurka covid-19 bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhammaan dhalinyarada gobolka tugdheer gaar ahaan magaalada burco waxaan ku soo dhaweynaynaa carwada turkistyle ee magaalada burco oo ah carwada keliyaate ee dhalinyarada gobolka kaha qabtata labisyadooda kala duwan nooc ay doontaba ahaato kabaha isboortiyada maxay tolay maxawsaha imaamadaha suurarka ayuu nooc wax kastoo dhalinyaro u baahan tahay waa meherad haysa marka waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka kusoo dhawaada turkistyle ha moogaanina. Waa Maxamed Sultan, telefishinka Ariel, Burco. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay ehladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab.